ankii bishii disembar labadii kun iyo saddex iyo labaatankii waxaa guriga garaed cabdillaahi garaad saleebaan isugu yimi ismada dhaqanka khaatumo oowejiyadooda halkaa ay fadhiyaan waxaanu gaadhnay go'aammo masiiri ah ya, kuwa yaga gudaha jooga iyo kuwa dibada joogaba inta yadan waa shirnay shir baanu saak o dhan u fadhinay intii naga maqnayna waxaanu soo gelina khadka telefoonka go'aanaannu ku midaysannahay oo aannu dadka yaga ugu tudhayno aanu is leennahay waa xal aannu ugu tudrayno walaalahayo reer buntland iyo cid kastaba oo aannu isniri waa go'aanka ugu wanaagsan ayaannu gaadhnay waxanu gaadhnay sida tan kow waxanu goosannay inaan todobiyo toban xildhibaan la qorin oo aynan ka qayb gelin doorashada buntland ka dhacaysaa deer labo waxaanu goosannay inaan kuwo loo cusboonaysiinayaa jirin oo taas macnaheedu noqonayso wax reer khaatumo ah oo xildhibaanaa oo ka qaybgelaya bataatan ba inayna jirin qodobka labaad inaan la iska sharraxi karin madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne u dhashay reer khaatumo inuusan iska sharraxi karin xilligan buntland waa qodobka labaad qodobka saddexaad waxa weeye guddiga khilaafaatka waxa ku jira laba qof oo reer khaatumo ah inaynan matelin laga bilaabo haddeer inaynan matelin reer khaatumo isla markaana waxaan ka codsanaynaa inay is casilaan qodobka afraad wixii talo iyo wanaag qodobka afraad maadaama intaasoo dhan la gaadhay raggii wax qori jirayna halkaa inay joogaan oo wejadooda ad aragtaan ay igu taay magaranaysaa anugu afayeen baan nahay laakiin awaa go'aankii ega ka soo baxay wayna hadli doonaan waaraggii wax qori jiray inaan suuqa laga qoran karin inaan maxaa la yidhahdaa mid warqad hore beri hoostehore haysta aysa shaqaynaynin go'aankaas waa go'aan la gaaday wixii intaa dhaafshiisan walaalaha iyo reer buntland waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo wanaag iyo doorasho wanaagsan wixii intaa dhaafshiisan ee wada hadal ah ee ka dambeeyana diyaar baanunahay aamuckummadeegga mareeg ee swib ackoont ee bangiga salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wahajin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay